in ka badan saddex boqol iyo konton qof ayaa ku dhintay kumanaan kalena waxay ku qasban yihiin inay guryahooda ka barakacaan ka kadib markii ciidanka israa'iil ay weerareen magaalooyinka ugu waaweyn marinka khaza qaar badan oo ka, ka mid a dadka barakacay ayaa iskugu tegay aagga rafac oo dhaca xuduuda koonfureed ay kasi la wadaagto masar kadib markii ay khiristeen fariimo ku qornaa waraaqo ay diyaaradaha israa'iil uga soo daadiyeen dusha sare kaza kuwaasoo dadka ku boorinayay inay tagaan rafax si loo nabadgeliyo hase yeeshee wasaaradda caafimaadka xamaas ayaa sheegtay in duqaymaha halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen ilaa toddobiyo soddon qof milatariga israa'iil ayaa khamiistii ku eedieyey xamaas inay madfac ka soo tuureen aaga rafax qaramada madooba ayaa sheegtay inaysan jirin goob nabdoon oo qaso ku taala sida ay sheegeen saraakiisha in ka badan shan iyo siddeetan boqolkiba dhulka ay deganaayeen ilaa laba milyan oo qof ayay dadku ka barakaceen maranka khaza xogayaha guud ee qaramada midoobey antonia guntares ayaa isticmaalay awood naadira oo ugu digay golaha ammaanka ee qaramada midoobay masiibo banaantinimo oo ku soo fool leh kasa isagoo ku booriyey xubnaha golaha inay dalbadaan xabajoojin sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadkaee maamulka xamaas tan iyo markii ay balowdeen duqeymaha israa'iil ee ghaza in ka badan toddobiyo toban kun oo qof oo u badan dumar iyo caruur ayaa lagu dilay marinka ghaza israa'il ayaa weerartay khasa kadib markii ay xamaas toddobadii bishii oktoobar weerareen israa'il halkaas ay ku dileen ilaa kun iyo labo boqol oo qof qabsadayna maxaabiist gaadaysa laba boqol iyo konton kale